بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي الله خير. oo noo suurtageliyay maanta waqti aan joogno aan halkan soo imaano anagoo caafimaad qabna oo rabnaa inaan ka hadalno aan heshiino iyo ku dambaysaa marka labaad waxaa mahad iska leh madaxweynaha Jabuuti ee walaalkeena Ismaaciil Cumar Geelle oo marna aan ka caajisin marna aan ka daalin sidii dadka waalihiisa ee Soomaaliyeed oo soo wahan lahaa soo keen lahaa wanaagooda uga shaqeyn lahaa waxaan mahad celinayaa walaalkii Muuse Biixi oo isaguna sameeyay geesinimo iyo wafdigiisa oo suurtageliyay inaan halkan soo imaano waxaan mahad celinayaa safiirka Mareykanka ee Soomaaliya u fadhiya iyo kan EU-da matalaya waxaan mahad celinayaa wafdiga la socda ugu horeeyay gudoomiyaha baarlamaanka iyo wasaaraha iyo golaha wasiirada halkan fadhiya iyo guddiga technical-ka iyo marti sharafta kale halkan fadhida السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شركاني إن شاء الله وحن رجينا إنه نقول ما تقول وأنا أقفر إنه شعب كنا صومالية ملكس إيجوجان محيا لو حن كهلنا سيدي لو ولا لو بلها وحلوض قبص لها سيد طبعا حلوض حل لها شركاننا كنتي قابدي سدوان ما أهين sanadkii la soo dhaafay yaan kala hadlay madaxweynaha walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle waxay ahayd inuu qabsoomo Oktoobartii la soo dhaafay oo isagu ka shaqeeyay laakiin ma suroobin waxaan ku iri madaxweynuhu 20 sano iyo carta laga joogaa xorriyadda markaan qaadanayna waxa laga joogaa 30 sano sanadka soo socda 2020 sanadkan aan ku jirno 30 sano waa wada joognay dib iyo dheefba 30 sano waa burbursaneen oo adduunkan ugu liidanay meel xun yaa naalay caruurteena waxay ahayn caruurta ugu fursad xun ama ugu mustaqbalka xun caalamka adduunka wax walba oo bini aadan ku hormarana meesha ugu hooseysan yaan joognay hadday noqoto waxbarasho caafimaad horumar maalgashi wax kasta oo bini aadan ku hormari karo ummadda Soomaaliyeed anagoo ah ummad aad u aqli badan oo xigmad badan oo taariikh fiican wax walba wadaagna laakiin caalamku waxaan ka galnay wax walbaba meesha ugu hooseysa wax kale ma aha waa go'aanka madaxda ay qaadatay way oo taariikhda galaya hadda iyo mustaqbalkaba marka in si geesinimo leh loo wajaho xaqiiqda dhabta ah loo wada hadlo walaalkay Ismaaciil Cumar Geelle waa ka dhabeeyay inaan ka wada hadalno 30 sano soo socda xagee taginaa 30 sano waa wada joognay 30 sano waa kala maqreen kan soo socda caruurteena maxaan uga tagnaa dhaxal iyo mustaqbal weeye waxa guddigan loo sameeyay marka la wada hadlo oo la wada fariisto oo la heshiiyo go'aan la qaato waxa la rabaa go'aankaas iyo heshiiskaas cidii fulin lahayd waa idinka ummadda Soomaaliyeedna meel kasta joogto ishayna ku haysaa meeshaad u kaxaysaan haddaad tihiin guddiga farsamada haddaad barwaaqo iyo nabad u kaxaysaan iyo haddaad meel kale u kaxaysaanba annagu waan siinay kalsoonideenna dadkii ugu aqoonta badnaa baa tihiin Soomaaliya ama meel kasta Soomaaliya joogto dadkii ugu aqoonta badnaa baa tihiin waxaa loo baahan yahay inaan mustaqbalkeena hadda aanan waqti hadda joogan idin ka fakirin aad ka fikirtaan 30 sano soo socda caalamka xagee ka galinaa xagee caruurta ila waa tageynaa kulligeen ma wada joogeynay dadka halkan fadhiya 30 sano ma aqaano inta naga har doonta laakiin kuwa hadda jooga dhalanaya maxaan uga tagnaa oo mustaqbal ah gacantiina ku jirtaa annaguna taageeradeena waa haysataan waxaan idin rajaynaynaa guul waxaan idin rajaynaynaa is-afgarad iyo oo waaltinimo ku dheehan إن شاء الله إلهي وحن كرجينا إلى وحنا أحسن أمضة وكنتان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.